horumarada kala duwan ee ku talaabsanaysa adduunyada maalinba maalinta ka dambeysa waa kuwa la jaanqaadaya baahida ibnaadanka. Ka faa'iidaysiga tamarta cadceeduna waa mid muhiim ah baahida kala duwan ee dadka shacabka ahi. Shirkadda Solarland oo ka mid ah sharaayiga kala duwan ee bixiya adeega solarta oo si casriya looga faa'iidaysanayo ayaa waxay shirkaddu markii ugu horreysay ka furatay Somaliland xafiiso kala duwan taas oo ugu adeegiso dadka shacabka ahi. Shirkaddani Solarland Africa oo ka soo qayb gashay shir caalamiya oo ka soo qayb galeen ganacsato caalamiya kuwa Soomaaliya ayaa waxay shirkaddani faahfaahinka bixisay adeegyada kala duwan ee shirkaddoodu qabato. Gudoomiyaha shirkaddani Solarland Africa Marwaleele Cumar Axmed ayaana faahfaahisay adeegyada kala duwan ee shirkaddani. Sidoo kale shirkaddani Solarland Africa ayaa waxay shaaca ka qaaday inay soo kordhinaysa adeegyo kala duwan kuwaas oo ay ka mid yihiin bamka ceelalka iyo adeegyo kala duwan. Sheegay imika kambaniga iyagan Solarland Africa muddo yar ayaanu joognay imika waddanka. Muddada yare aan waddanka joognay waxaan ku soo kordhinay waddanka waxa weeyaan laba qalab oo midna Jarmalka ka yimaado midna uu Holland nooga yimaado. Labada waxaan u kala qaybinaa qayn solar tii yar yarayd iyo tii waaweynayd. Ta yar yar markaan idin leeyahay saad u aragtaba imika waa kuwan waxay haystaan laba nooc oo kala duwan. Nooca yar yar ee blue oo ah light oo kaliya inuu u shido dadka sida dadka danta yar leh ee low income ka ah waddankeena in awoodba u lahayn xitaa wixii inay iibsadaan. Kan kalena waa isla midkii oo kale weeye laakiin wuxuu kaga duwan yahay waa intelligent. Intelligentigaas waxa weeyaan TV-ga solarka ku shaqeynaya macal decoderkiisii ayuu ku shaqeeyaa sida aad u aragtay imikaba inuu life solar buu ku shaqeeyaa isaga laftiisu. Marka intaa waxaanu imika kambaniyadii hore u sii jiray kaga fiicanahay oo aanu kaga awood badannahay qalabkayaga waxaanu siinaa kuwa yaryar laba sannadood oo waranti ah. Haddii ay wax dhibaato ka timaado in customer-ka loo hagaajinayo oo loo sameynayo isaga oo aan wax kharash oo lacag dheeraad ah aanay ku bixin. Talabaad waxaanu haysanaa system la yiraahdo system ka macnihiisu wuxuu yahay dadka danyarta ee aan tabarta u haynin inay mar kula lacagtoodii wada bixiyaan ayaan u sameynaa in ay installment ku bixiyaan. Installment ka macnaheedu wuxuu weeyaan qalabkaasi qofku wuxuu noo imanayaa meesha sales point ayaga oo ku yaala hotel guuleed front line ka. Qalabkan waxa uu sameynayaa qofku agreement buu nala galayaa 12 bilooda. Agreement ka 12 bilooda wuxuu qaadanayaa wuxuu bixinayaa first down payment oo ah intii uu isagu awoodo. Ama $10 ayay ka bilaabataa ilaa $100. Marka qofku markii uu bixiyo down paymentkii ugu horeysay waxaa loogu xisaabinayaa 12 bilood gudahood inuu bil walba intaa ku bixiyo oo prepaid ah. Qofku prepaidkii bishan marka uu bixiyo muddo marka laga joogo ee ay soo gabagabowdo waqtigii lacagtii uu ku shubtay in uu layru bixin doono uu tusi doono inay lacagtiisii soo dhammaanayso. Qofkaasi wuxuu sameynayaa saadka ayuu ku soo bixinayaa lacagta ama sales point-ka agagaarkiisa ee aanu leenahay. Haddii uu kaa ku soo bixiyo message-ka marka ay noo timaado annaguna SMS ayaanu message ku diri doonaa qofka. Markaan ugu dirno remote-kaas uu qof waliba qaadanayaa ayuu haystaa. Qofka remote-ka haysta 4 number markuu ku helo SMS-kiisa ayuu wuxuu sameynayaa inuu remote-ka ku galiyo 4 number. Automatic ayuu ugu download garaynayaa. Haddii qofka bini'aadankii uu 12 bilood gudahood uu ku dhameeyo alaabtii koodka waan uga saarayna free buu u yahay wuxuu isagu naftiisa u leeyahay oo u yeelan doono. Walaal imika kan oo kale waxa weeyaan kuwa aanu ku sameyno guryaha businessyada iyo sida industrialka. Marka kan aanu ku sameynayna haddii aan kuu sheego qalabkani waa qalab Holland bay ka yimaadaan waa number 1 in Holland Victron baa layda exclusive distributor ayaanu anagu u nahay. Waxaanu nahay group of technical engineering. Qalabka aad u jeedad waa online. From your home gurigaaga adiga oo jooga ayaad waxaad ka daawanaysaa reerkaagii laydhka caawasay u isticmaalayaan taasoo ah imika solarkii dabka intaad ka soo qaadanaysaa halkaasad ka aragtaa gurigii waa ka inta aad dab ku isticmaalaysaa waqtiga aad joogta halkaasad ka arkaysaa baytarigaagii intuu jaaj garoobay maanta hadday daruuri jirto oo kale haddii kale halkaasad ka arkaysaa xaaladiisu halkay marayso. Haddii qofka bini'aadankii uu maalintaa daruuri jirto ama uu roob jiro wuxuu samayn doonaa haduu generator haysto oo kale sida maaragtay hoteelada oo kale ama businessyada waaweyn generatorkooda ayuu siinayaa fikradda chaniska ugu horeeya inuu dabka ka qaato ilaan waa layd waxa weeyaan energy free buu yahay qofka iibsaday. Haddii qofku uuna generator haysan ama generatorkaasi uu kici waayo ama uu ka xumaado automatic ayuu wuxuu uga soo qaadanayaa gridka oo qolooyinkeenii dabka inoo bixinayay ayuu halkaa uga soo qaadanayaa intaa uu baahan yahay. Marka uu ka soo qaato ee wixii u baahnaa uu helana automatic bis kaga jaraya. Isku soo wada xoriya shirkadda Solarland Africa ayaa ah shirkad caalamiya taasoo keentay qalab tayo sareeya isla markaasina lagaga faa'iideysan karo tamarta cadceedda. Waa Khalid Bakayle, Fogaanaraga Xorta, Star TV, Hargeysa.